injiro <mí> ama iljanno waxaa la aasaasay dabayaaqadii kun sagaa boqoayoafartii waxa y ahayd marin muhiim u a reer guraaga xiliyada aroorka iyadoona u kala qaybin jirtay dhabbooyinka eelcad iyo ceelhawdka biyaxaw daaqsinta geela ayay kaalin mugweyn ugu fadhiday geedgaabka carasanka iyo baadka kale waa mid hodan ku ah injiro deegaamayn badan ay soo martay kadib waa sentarka saddexaad ee ugu weyn degmadana kaalin muhiima ugu jirta koboca baaxadeed iyo guuriyeenta ay samaysay kumanaan qoysna hoy u ah waa mid tashiyo badan kadib dadka deegaanku mar labaad ugu wanqasheen magaca cusub ee iljanno eljeno waa santar intii ay jirtay oo mana ahaa dadkuna ku tiirsanaayeen raxmadda eebe xilliyada biyola-aanta ane waa goob laga biyo doonto imaashihii maamulka degmada ay hogaamiso aasiyo iyo xukuumada deegaanka ayaa laga hirgeliyay ceelbiyood wili shaqadiisu socoto balse dadka santarka u ah rajo hirgashay waxbarashada ayaa mid dugsiga hoose dhexe laga hirgeliyey halka dugsiga sare ardaydu u aadaan degmada gallaadi oo qiyaastii sideetan kilomitr u jirta ama santarka qaloocan oo labaatan kilomitr u jira iljanno ayaan lahayn adeegga isgaarsiinta iyadoona ilaa hadda aan weli laga hirgelin adeega jidadka iyo guryeynta ee loo yaqaano master balayn caafimaadka ayaa mid xafiiska caafimaadka degmadu gaarsiiyey wallow aysan lahayn shaqaale rasmiya xanaanada xoolaha oo dadkani aada ugu baahan yihiin waa mid ka dhaga xiran tabaca beeraha waa carasan ku wanaagsan dbalse biyoyaridda iyo ku tiirsanaanta raxmadda eebbe waa goob aan weli laga hirgelin iljanno oo ah santarka ugu dhalinyaro badan degmada ayaa ilaa hadda xafiiska sboortisku kaalintooda oga iftiimin adeegya danab ama korontadu oo bulshadu hirgelisay waa mid shaqeeya kaasoo wakhtiyo cayiman iftiimia santarka ugu dambayn maamulka degmada iyo bulshada santarka waa kuwa xiriir joogta ah leh iyagoona xiliyada adag ka soo muuqda santarka iljanno